رئيس الوزراء دالك هولان مارك روتي او كميدا حلفة آدك اوغلو يوكرين اسلامر كانا سي اذاق اوغلال عيام الحوينها روشكا فلادمير بوتين ايا لغوضا انو نغضو مدحا حلفة الناتو روتي او بدلي دوناهو جامياها الناتو اي حيليغان تشينيس استوباق ايا تاقيردي ودن بيسيكا هلي دولاد هانجري وسلافاكيا اساقو كبر برهل دي حقياها ارماد بدا مرايكن كانتونيو بلينكين او كورا كرومي واشنطن ayuu madaxa hore ee NATO ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama in karo homework-kan xogeyaha guud ee NATO ee soo socda ayaa wajihi doona caqabada ay ka mid yihiin joogtiinta taageerada xulafada Ukraine ee dagaalka uu ku soo qaaday Ruushku iyadoo la iska ilaalinayo xisad kasta oo keenin karta in xulafada military-ga ay si toos ah dagaal ula galaan Moscow dhexile 10 sano qaatay oo uu jagada hayay Stoltenberg ayaa ku eegd kooda bisha October wuxuu xafiiska qabtay sanadkii 2014kii bilay yar kadib markii uu Ruushku qabsaday gobolka Crimea tan iyo markii uu xilka qabtay Stoltenberg waxaa NATO ku soo biiray 4 waddan oo kala ah Montenegro, North Macedonia, Finland iyo Sweden Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121